بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي ولا ليال جيت كان وحواي جيدها مهم كأوه بن آدم كقرآن كان لغوشا جي جيت كان قفكي كسايا كسايا قف كان كسيننا ما أنت على بريا وحالي رهذا الريحان القرآن كان ما عرفت لبا ميرو كسو أرورتي والحب ذو العصف والريحان يو فروح وريحان وجنة نعيم مركا جيت كان قرآن كان لغو شايا مهيمد وحو إليها بني آدم كا إن حدر أجيدان جيت كان مرها سميي مرهي جا حدر واقع لالين محل هاي من يعني فيوره واستاغي سأجيدان واكاس فيوره aan geedkan muhiimadda u leeyahay caafimaadka waxaa ka mid ah waxaa ka buuxo fitamiino waxaa ka buuxo magnesium oo wadnaha u fiican dadka wadnaha xanuunaya aad ugu fiican yahay waxaa ka buuxo fitamiin C oo ma aragtay fitamiin C ahaana loo isticmaali karaa qofkii hirgab haayo qofkii ma aragtay caajis haayo wuu cabbi karaa asigana aan faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah caraftiisa kaliya ma aragtay marka haddii aad gacanta saan dhaho aan ka saaro waxa waaye caraftiisa ma aragtay maasha allah tabaarakallah oo ma aragtay qalbigeeba dejinaysaabo sidoo kale geedkan wuxuu ka hortagaa shaykuuqada antioxidanta ka buuxo saliidiisa ma aragtay waa la isku daliigaa waa saliidaha ma aragtay colming ama ma aragtay bini aadanka dejiyo marka haddaan soo tiriyo faa'iidooyinkiisa maba la koobi karabo mar walbaba faa'iido fara badan oo haddeer ma aragtay maba diyaarinin faa'iidooyinkiisa laakiin haddaan diyaarin lahaa intaasoo nooc oo mafaa'iido leh uu bini aadanka u leeyahay sida aan ku beerayna waa u jeedaan ma aragtay mirihiisan soo qaaday meeshan oo fiyoore ka baxayay fiyoorihiyaa ka dhintay fiyoore haddeer haddana wuu soo baxay meeshaan u jeedaan mirihiiaan ku tuuray waa soo baxeen saddex bilood ka bacdi jaa miri uu sameeyey iyo fiyooro intaas ka horna laba maraan goostay aan isticmaalay geedkan marka waa geed oo si sahlan loo beeri karo oona faa'iidana leh shinidana ma aragta waa isticmaali kartaa soomaalida geedkan ha ka faa'iidaystaan aan usoo bandhigayo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu